Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke abaalmarinta uu gudoonsiiyey ganacsade Cabdi Cali Faarax ayaa shalay looga dhawaaqay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka kadib markii shaqsigaasi uu ku yaboohay hal markab oo lagu soo daabulayo dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee wali ku xaniban xiriyaha qaxootiga ee waddanka Yemen ee dagaaladu ay ka socdaan mudane Xumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shahaadadan ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay mid qaran inay tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in ganacsadahan uu rumood ka yahay dadaalka dawladda iyo shacabka iskaashanaya ay ugu jiraan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gudaha waddankaasi Yemen kuwaas oo ah dad burburkii Soomaaliya markuu ka dhacay sanadkii 1990kii kadib dalka Yemen uu qararay waxa uu inta raaciyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in xukuumadda Soomaaliya ay dhiirigelinayso dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada ee arrimaha noocaan ah aan looga maarmin shahaadadan waa mid qaran oo uu ku mutaystay ganacsadahan sida dadkiisa uga xanuunsaday ganacsade Cabdi Cali Faarax waxa uu sii wadi doonaa dadaalka ku aadan in aan si wada jira ugu gurmano dadkeena Soomaaliyeed ee kuwa dalka ku soo laabtay taas oo waajib nagu ah in aan si degdeg ah u badbaadino ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shahaadadan kula wasiiradu qirteen ganacsade Cabdi Cali runtii yaacna muujiyay ee talaabo geesino ah oo talaabo runtii ee bini'aadamnimo ah runtii markuu u gargaaray dadkii ku toolaysan dadka Yemen iyo sidii uu runtii ugu gurmaday asagu yacni garkiis ahaan markuu waxaan rajaynayaa runtii ganacsada kalena ee khudeedan dhanka kale ganacsade Cabdi Cali Faarax ayaa horey ugu yaboohay hal markab oo loo dirayo gudaha waddanka Yemen kaas oo soo qaadaya dadka halkaasi wali jooga waxa uuna yiri sharaf weyn ayay ii tahay shahaadada ay dhiirigelinaysa ee xukuumadda gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu gudoonsiiyey waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee iyagu ku dhawaaqay abaalmarinta qaran ee la siiyey taasna waxa ay ka dhigan tahay in la sii xoojiyo waan ka wada qayb qaadano sidii aan dadkeena gurmad degdeg ah ugu fidin lahayn ganacsadahan ayaa muujiyay in awoodda ugu badan ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed isla markaana ay hortaalo fursad ay isku caawin karaan kadib markii xukuumadda Soomaaliya ganacsadahaas uu ku wareejiyay markab weyn oo dalka Yemen looga soo daabuli doono Soomaalida halkaasii ku dhibaateysan ee ku jira xiriyaha qaxootiga iyo kuwa kale ee magaalooyinka jooga maadaama wali dalka Yemen ay ka socdaan dagaalo iyo duqeymo waxaana xukuumadu ay qaadatay doorkeeda dhiirigelinayd waxaa sharaf yahay inaan ka gudoomo ra'iisul wasaaraha shaada sharafta uu siiyay waxaan rajay doonaa ganacsatada kale inay jidka soo mari doonaan albaabka furmay oo inoo furan ganacsatada ay la soo xiriirto waxay ballan qaadeen inay jidka soo marayaan oo ilaa hadda naga stiriib oo kula shaqeynaynaa oo kula soconaa ayaa leeyahay marka sharaf inoo tahay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa yaa baxay in la yiraahdo wax baxay aan ka soo dhaweynaa meesha saas rajaynaynaa insha Allahu ta'ala Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho